jaamacadda Badar University oo ka qayb qaadatay arwada sanadlaha ee sanad kasta lagu soo bandhigo magaalada Hargeysa ayaa waxa ay soo bandhigtay hindisaha jaamacadda ee sanadaha soo socda iyo qorshayaal kulliyada cusub oo ay u soo bandhigtay dugsiyada sare ee sanadka ka soo baxaysa. Wareena mas'uul u hadlay jaamacadda Badar ayaa waxa uu yiri: "Jaamacadda Badar caalamiga maanta waxay ka qayb galaysaa bandhigii afraad ee carwada jaamacadaha Soomaaliland. Runtii waad arkaysaa oo kaalintay ka ciyaarayso iyo sida dadku ay u soo booqanayaan, ardayduna ay uga faa'iidayaan. Jaamacadda Badar runtii waxay u taagan tahay aqoon, akhlaaq iyo ammaano oo academic integrity. Jaamacaddu waxay hormood ku tahay dhaqaalaha Islaamka, maaliyadda Islaamka iyo bangiyada Islaamka, iyadoo labada dhinacba ka eegaysa aragtida Islaamiga ah iyo aragtida kaleba. Runtii maanta ardaydu way ka faa'iideen, wayna ka informationkay u baahnaayeen ama macluumaadkiina way heleen, waa soo dhoweyneynaa. Dawadna arkaysaa runtii wax badan bay soo bandhigtay oo aan la soo koobi karin, ay ku jiraan barnaamijyada cusub ee sanadka inay soo kordhisay. Aad baan ardaydu soo dhoweyneynaa. Ardaydu waxaad moodaa sanadkan inay saaka subaxnimadiiba ayaad ugu soo si aad ugu soo hirteen bandhiga jaamacadda Badar, iyo jaamacaddu runtii aad qaybahaan sheegay ugu xoogan, ama maaliyadda Islaamka ha noqoto, ama dhaqaalaha Islaamka ha noqoto, ama guud ahaanba dhaqaalaha. Markaa runtii way ka faa'iidayaan, waana soo dhoweyneynaa, waana si fudud bayna ku heleen, maadaama halkan la isugu yimid oo ay hal meel mar wada yimaadeen. Waxaanu leenahay soo dhawaan. Waxbarashada Cabdullaahi Ibraahin Habare oo isna ka soo qayb galay furitaanka carwada jaamacadaha ayaa waxa uu kormeeray jaamacadda Badar. Maxamed Xuseen Jaamac, Telefishinka Star, magaalada Hargeysa.